kusoo dhawaaw weli waxaan ku jirnaa hordhici koorsada Hurbad English koorsada cashiradeeda weli maana gaarin balse waxaan maraynaa weli introduction okay haddaan soo baranay koorsada waxay ka kooban tahay haddaan soo baranay koorsada sida loo isticmaalo bal aan fiirina bal sababta ay u fiican tahay inaad barato sharciyada luqadda ingiriisku ka kooban tahay ee loo yaqaano English rules okay marka why learn the rules sababta ay u fiican tahay inaad sharciyada barato luqadda ingiriiska ay leedahay waa maxay waxaa lagu yiri waxaa kuugu jira faa'iidooyin badan inaad barato meelna saarto sharciyada ay leedahay luqadda ingiriiska maxaa yeelay luqadda ingiriiska sharciyadeedu waa mid lama huraan ah waxayna ka caawisaa dadka luqadda ingiriiska ku hadla ama kuwa baranaya da'day rabaanba ha jiraane xaalad walba ee markaa nolosha qabsata ayaka ay ku jiraan sida hadday noqoto inay diraan email hadday noqoto inay qof siiyaan tilmaamo ama qof ay hagaan ama hadday noqoto inay qoraanba buugga adduunka ugu qiimaha badan ee midka ugu gadmada badan ah ee best selling novel hadday rabaan inay gadaan okay marka ma og tahay libaax ama libaaxad sharciga luqadda ingiriisku say u shaqeyso inaad barato in ingiriisku uu yahay the English is the main language of news and information in the world luqadda ingiriisku waa luqadda lafdhabarta u ah wargeysyada adduunka iyo akhbaarta caalamka iyo xog walba ku saabsan dunida war ninkii helaa tala wacan hela haddaad og tahay haddii kaleba English is the language of the world. Waa luqadda dunidu ku wada hadasho. Ma jirto meel walba dunida aad tagto. Waxaad helaysaa qof luqadda Ingiriiska kugula hadli kara. The English is the main language of news and information in the world. Kalmaddan la yiraahdo information waa xog, macluumaad, ama inaad xog wax ka ogtahay. Nin xikmad badan hadda koor wuxuu yiri, information is the most valuable commodity in the world. Informationku waa hantida ugu qiimaha badan oo qofka bil'aadanka oo ku yeela kara caalamkan. Qofba qofkuu ka xog fiican yahay, ka information badan yahay. Informationkaas waxaan ka hadlayaa mid asaga anfici kara dadka dhanna oo wax ku dheer yahay. Qofku hadduu og yahay wax, waa qof indispensable ah ee runtii aanan shaqo laga ceyri karin, aa qof walba u baahan yahay soo wacayo la tashanayo. Information is what rules this world. Hadduu yahay mid fiican, weliba xogtu ayadaa kala duwane. Informationka qaarkood inaad ogaana kugu fiican. The less you know, the better for your brain. Xogta qaarkood inaad ogaan maskaxdaaday xataa u fiican tahay, balse ka ku anfacaya sida dunidan u shaqeyso, sida u shaqeeyo financiga, sida dunida loo kala wado, sida ay u shaqeeyaan luqadahu. Yacni information waxaa kusoo koobtaa xog. Qofku waa inuu yahay calaama, qof wax walba og oo meelo badan ka dhisan. Commodity-na waxaa laga wadaa waa waxyaabaha hantida cayriinka sida dahabka, olyada la soo fagto, khayraadka badda, khayraadka dhulka laga qodo, iyo wixii lamid ah loo yaqaana commodity ee la iibgeeyo marka lagu loolamo saamiyada laga iibsado suuqyada dunida. Marka waxaa u baahan tahay inaad fahamto si luqadda Ingiriiska aad u barato sida ereyadu u shaqeeyaan. Ways with words, ereyada luqadda Ingiriiska waa muhiim. Marka sharciyada ay leedahay iyo xirfadda luqadda Ingiriiska barashadeedu waxaa loo qaybi karaa ilaa iyo 4 qaybo waaweyn. Marka qaybahani waxay ku tusayaan sida ereyada la isku go'aadiyay iyo jumladaha. Waxay kale xataa ku tusayaan sida wax loo kala bixbixiyo, sida wax loo hakadka loo sameeyo, loo istaago. Waxay kale ku tusayaan xaaladaad ku jirto si aad ugu isticmaali lahayd. Marka inaad barato the rules and the skill of English language waa mid lama huraana in the 21st century, qarniga 21st aan ku jirno maanta. Grammar, marka grammarka inaad barato waa naxwaha luqadda Ingiriiska. Grammar la'aan waxaad tahay qof aan aaladii haysan. Waa inaad barataa punctuation, marka la istaago, la hakado, la istaago, wixii la qaba lahaa, iyo marka la neefsado, marka la istaago, marka la istaago, iyo wixii lamid ah. Spelling, sida loo igaadiyo waxaad qorayso, maxaa yeelay email haddaad qoray, haddaad warqad qoray, haddaadan ka dhisnayn spellingka waxaa tahay halbacaad lagu lisay. Communication skills, marka intaan koobto grammarkii, punctuationkii, spellingkii, maxaa kuu sahlanaanaya mataqaanaa inaad wada xiriir la samayso dadka. Waxaa lagu yiri grammar rules, sharciyada naxwuhu, shows how different types of words. Waxay ku tusayaan sida ereyo kala duwan such as noun, magaca, adjective, sifada should be put together in a sentence, sida la isku go'aadiyo marka la dhisayo jumlad, to create a fluency, si fasaxa inaad ugu hadasho luqadda, and clear writing, iyo si nadiifa oo la fahmi karo inaad wax u qorto, aysan ahayn wax isku aadan oo qaldan oo ay meelba u kala jeedaan. Marka grammarku waa lama huraan. Punctuationka kuusoo haray, wama adraaka punctuation. Punctuationku waxa waaye
in punctuation ku refers to punctuation ku waxa laga wada the use of symbols sida loo isticmaalo calaamadaha such as sida full stop marka wax qorayso waa inaad tustaa qofka akhriyaha ah meeshii ku dhamaanayso jumladu ila markiis ama sheekadu am iyo question mark iyo wixii su'aal hod ka dhalay sida su'aashaan oo kale waa inaad taqaanaa that's called the punctuation mark okay iyo inaad taqaano comma hakadka inaad taqaano apostrophe iyo hakadka kore calaamada kor la saarayo apostrophe-ga loo yaqaano ee sheegaya possessive apostrophes iyo wixii lamid ah to tell the reader saad ugu sheegto qofka akhrinaya maqaalka qortay wargeyska qortay novelka qortay iyo taxi business-ka qortay liba igida ciyaarta meesha kaas uu geliyay how to read a piece of writing sida loo akhriyo qoraal ama maqaal meel lagu soo qoray sida loo akhriyo ayaad u sheegaysaa waxaad hagaysaa akhristayaashaada marka fadlan ingiriiska iska dhis punctuation kara baro sharciyada ingiriiska baro si mustaqbalka haddaad wax qorto akhristayaashaadu ay ula socdaan uma adraaka punctuationkaaga igada cayaarta libax ama libaxad spelling markaas ujeeddada u fiican taha waa maxay inaad spelling barato aan kuugu celiyo halka spelling rules sharciyada luqadda ingiriiska sida loo hikaadiyo haddaad barato helps english speakers waxay caawisaa dadka luqadda ku hadla ingiriiska to understand say u fahmaan and remember say u xasuustaan the way in which letter sida xarafyadu iskugu aadayaan and group of letters ama xarafyo dhowr ah combine iskugu aadinayo to form a word si loo abuuro eray eray si loo curiyo waxaa loo baahan yahay in xarafyadu ka kooban yahay la fahmayo saasaa laga wadaa libax spellingka baro spellingkan kaa dhisi doonaa koorsadan intaa ku jirto Hurbad English Level 1 ama koorso walba ka kooban curriculumku ka kooban yahay Hurbad English courses curriculum isku xiran waayo ka kooban ilaa iyo 12 koorso marka fadlan la soco tan waa tii koowaad sharciyadana kulligood waa iskaga mid marka koorsadii koowaad hadda ku jirtaa ama koorso kale waxaad ku jirtaa kamida curriculumka English courses oo ka baxay tababarka engineer mustaqbalka ee loogu magacdaray Hurbad English markaas ka dibal raaciye magaceeda ama level 1 ama level 2 ama level 3 ama vocabulary ama idiom ama grammar ama wixii lamida phrasal verbs ama rules waxa jira koorsooyin badan oo kala duwan marka koorsooyinkaas marka meel saartood jeebka gelido kulligood ilaa 12 hadda marayaan balse inay ka bataana laga yaaba haddana waxa diyaar halkan xabo ama waxa laga yaaba inay wada diyaar yihiin oo dadka daawanayso maxay leey why learn the rules video gaari wuxuu ku jiri doonaa koorso walba ee kamid ah Hurbad English courses si aad u barato sababta sharciyada inaad u barato aad u baahan tahay communication skills inaad barato marka waxay ka caawinaysaa communication skills ku xirfada wada hadalka dadka inaad la hadasho helps english speakers waxay caawisaa dadka luqadda ingiriiska ku hadla to interact say dadka u dhexgalaan with others effectively si saameyn ku jirto si dadka ay u dhexgalaan ayay u fiican tahay qofku inuu dadka la xifaaltamo la sheekaysto wax weydiisto wax ka dalbado wax kula macaamulo communication skills baa la yiraahdaa for instance tusaale kale when writing a letter marka qof warqad u qorayso oo ama passing instructions ama aad waxyaabo qof farayso sida haddaad tahay maamule ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama mansab aad ka hayso meel oo delivering speech ama aad dad u soo gudbinayso khudbad haddaad tahay qof effective communicator ah ingiriiskaaguna oo ka dhisan yahay grammarka punctuationka spellingka waxaad noqonaysaa qof la fahmo si sahlan loo fahmo marka uu isku dayo inuu afkiisa kala furo ma maqasho qofkan ilaahay wuxuu siiyaa fasaaxa fasaaxadan ka dhisayna libaax markaad barato grammarka punctuationka spellingka iyo sharciyada luqadda ingiriisku leedahay communication skills kaaga ayay saameyn lixaad la ku yeelanaysaa igada ciyaarta